بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو راح تعالى مهمقو لما الشعب غير سومالي لان سيدي نبت قليدة هيد أي عوديين وحن مهمقا يا لما عن عيد مضى كالدواني سومالي لان السوقي أمانكا وحن مهمقا يا لما عن تاغيرياشا اسبدل دونكا تاغيري اسبي وطني أنا قلت راعية هذا الكلمة أنت أجيديين وكيل لذا كوميشن كدورشون كقرنكا هر قرن مدن حسين عيد أحمد عيديد مدن عثمان أفكا بنور أورشيغي فافاهم بضن وكوس أبصن أرمها كوميشن كا فرين تايد بحويين فرين سحيتان oo ilaa maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shakhsiyan, anigu waa musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga wadani, waxaan laba jeer u tegay komishanka qaranka qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego nalala hubiyo naloo tiriyo sanaaduuq gaar ahaan gobolka maroodi jeex 400 annagoo dareenay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka gabiley iyo hargeysa labadaba. Commissionku waxay noo sheegay inay jawaab nagu soo celin doonaan jawaab ilaa hadda inagu soo celiyeen maan arag. Saa daraaddeed waxaanu amarnay imika laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga wadani ee la shaqeynayay komishanka ama task force-ka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyeen shaqadii ay wadeen ilaa inta komishanku uu ka jawaabayo. Waxaana ka qabanayo cabashooyinkaas shacbigana taageersan annagoo ka walwalsanayn guul, annagoo ka walwalsanayn natiijada. Waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka warsugaynaa komishanku inay arrintaas si dhaqsaa uga jawaabaan. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasheedu inay annaga naga warsugaan haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Soomaalidna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaaladka abuureysa, laakiin ay tahay si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku wanaagsan tahay iyadoo Soomaaliland ku dhisan tahay aanay ku dhisanayn ismaquunin. Waxaana usoo jeedinayaa komishanka qaranka inuu kusoo noqdo xaydaabka wadatashiga iyo isqancinta haddii ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aan u gudbinay komishanka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan ammaankan aynu wada ilaalino. Waxaan u sheegayaa mar labaad inaanu aqbalayno doorasho xor oo xalaal ah, hase yeeshee aanan aqbali doonin cod xaaraan ah inay cidina ku badiso haddii ilaahay ka dhigo.